maalmahan videoyaalkayga nuu idinku badanaa xanuun hayo oo aabihiis ka dhintay, haddana weli xanuun lagu sii hayo. Waxyaabo aan social media ku jiro ada u dhibsanay haddaanaha famil ajakes adeer babjay a video soo geliyay ortaani adeer babjay khalad muku haysto. Maasha allah aad umaadsanta adeer, isla markii uu ka bixiyey raaligelin loo iga siiyey anaga aabeheena sharafuu noogu tagay, aabeheena magacuu noogu tagay. Waa idin baryaa dadkaan rabaan inay viewis raadiyaan ama ay dhahayaan ajakes familkiisa waxa u qabanaynaa, waa idin baryaa. Anaa idin dhahay curudka ajakesa ahay, aabaha hadda oo gurigan ahay qof aan u baahnaa male, anaga ilaahna awutay. Zaaqadii shalay aabeheena keenay insha allah maantana way imaane. Walaalaha anaa u nool, anaa u shaqaysanayo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ajakes official familka ku xiran, walaalaha ku xiran, iyo inta kale Soomaaliyeed halkan waxuu soo istaagay maanta. Wax kale ma ahan, wax malaynaa kule maalmahan videoyaalkayga inuu idinku badanaayo. Maan macnaheedina ajakes official dib baa u soo bilaabay. Macquul inaan dib u soo bilaabi doono, laakiin hadda ma ahan maxaa lahay muhiimadeeda inaan dib u soo bilaabay, sababtoo ah weli tacsiidii kama soo kicin. Laakiin waa dareemi kartay in qof xanuun hayo oo aabihiis ka dhintay, haddana weli xanuun lagu sii hayo. Walaalayaalo, waxyaabo aan social media ku jiro aada u dhibsanay haddaanaha famil ajakes anaga aabeheena sharafuu noogu tagay, aabeheena magacuu noogu tagay. Intaasaana deeqdo wax kale hadda oo hadda aan dalbanayno ilaah unti malahan. Dadna jecel noogu tagay, dad nagu faanaya noogu tagay, dadna jecel oo adeero iyo garabkeenan taagan. Qasab ma horta muhiimadda in wax la isiiyo, laakiin qofkii mar walba xataa ku dhahayo adeer hore u soco, adeer mas-uuliyadda ku saaran, taasi xataa farxad waaye. Marka waa idin baryaa dadkaan rabaan inay viewis raadiyaan ama ay dhahayaan ajakes familkiisa waxa u qabanaynaa, waa idin baryaa. Anaa idin dhahay curudka ajakesa ahay, aabaha hadda oo gurigan ahay, qof aan u baahnaa male, anaga ilaahna awutay. Arsaaqadii shalay aabeheena keenay insha allah maantana way imaane. Anagoonan qofna garab siinaynin, anagoo qofna la tuugsanaynin, anagoo sumcadda aabeheena qof uusan ku dheelaynin. Anaga intii aabeheena sumcaddiisa lagu dheeli lahaa, anagoo xataa qol isku xidhna aan dhimana anagu sahlan. Inkastoo ay hadda dhibkaasi ilaa iyo heer baahi aysan jirinba aanu dhiman karno, walaalaha anaa u nool, anaa u shaqaysanayo, anaa wax waaye. Hadda marka iga soo badata markaas aan soo qeeliyo, aan haba la iga sugaba. Laakiin inaa permission la-aan oo famil aan la soo wicin, in la iska dhaho ajakes ilmihiisa wax aruunana waa mahadsantihiin. Laakiin marabna hadda adeer babjay a video soo geliyay ortaani adeer babjay khalad muku haysto. Wuxuu isleeyahay saaxabkaaga u dadaal, waa la hadlay. Maasha allah aad umaadsanta adeer, isla markii uu ka bixiyey raaligelin loo iga siiyey. Marka ee dinimcaa kasoo hadashay, ee dinimacna aad umaadsanta ay kulaal iyo waxyaabaas aana usoo hadas. Laakiin waxaa kaaga fiicnaa intaa video soo duubi lahayd in adeer babjay aa la hadasho, aa dhahdo niyo xoogaha maanta waa fududaatay, ilmihiin inaa saas aa sameysa ma ahayn. Anaa bees sharaftiisa iyo sumcadiisa in lagu cayaar diyaarmo ihi, waa idin baryayna. Anaga anaa idin baryoyo, iga daaya waxa igu diin. Qofkii rawa hadda aabahe hebelaa lacag cunay iyo hebelaa 7,000 waxyaala wuxuu rabaa noqo khalaas. Maanta waxay ka dambeeyo aabahe godkaas sii nabad lahaa idinkaga jiro, hadalkiisa hala gabagabeeyo. Hadalkan videogan video ka dambeeya aabahe khusay inuu soo gaaro social media ma rabo. Qofkii aabahe dartiisa wax ku cunay wax kama rabna, cafisii nuga yahay. Qof hadda wax cunay iyo wax aan wax u haysana ma lahan, aabahe qof u baahan yahay ma lahan. Waa ilmihiisa 20 jir oo shaqaysan karo, walaalayn anaga waa ka adagnahay, anaga u shaqaysanayno. Marka idinka kaliya hal mid ii samee aabahe mar walba u duceeya, waa codsi. Taasaa idinka codsanaa, taasaa mar walba idin weydinaa, taasaa wax weyn ii ahaana. Aabahe maanta loo duceynayo, inta hadduu duceynaysa ma dhowo. Ana hadda umadda Soomaali oo dhan ma haysta, laakiin dadka social media aabahe ka fakan la oo maalin walba briis inay ku cunaan iyo waxyaabahaas ay rabaan, anaga qof aan soo dirsanay oo hadda aan dhahnay anaga waa baahanaa lacag halala la raadiyo ma jirto. Qof aan la hadalnay ma jirto. Gurigaas anaa aabo ah, walaalaya anaa aboo ah,
oo xalba ana hada guriga maasha Allah abe qofka masuulka loogu tagay ana ah marka hada wax is i qabaneysiin igu ducee walaalahay inuu Ilaah garab iyo garab galo masuuliyadaas xoog badan in kasoo aabe booskiisa aan ka soo bix karin wadii wax walba aan sameey walaalahay oo si walba aan wax u sii xataa booska aanan gudan karin laakiin insha Allah waxa rajaynaa abuu fiican inaan noqdo aabo fiican inaan noqdo mar waxaan aba gaar ama dhahay booskiisa galam dhahay laakiin aabo oo ay ku jecel yihiin aabo ay ku faani karaan inaan noqdo rajaynaa insha Allah aydo ma santihiin waa idin bari adeeryaal oo qof walba isku daya inuu aabe video gi soo qaadanayo aabehe faraha laga qaado aabehe uu dhintay aabehe ana hadda YouTube kaga hata waxa raa aabo video yaal kasta inaan ka bixiyo mar wax xusuus iyo waxyaabaas inuu gal ana aabe qalubtiidu ku jiraa wili gismi ma ka tartirma marka waa mahsantihiin ha noqoto video ugu dambeeya jakis loogu soo hadlayo videoga kadib video kale inuu san jir marabo ilma jakis uu dhalay magaaladan waxa socoto 13 ilma uu dhalay 15 ilmo uu dhalay waxaas been waa aabahe 11 ilmo uu si xalaal u dhalay oo hadda aan joogna aan isnaqaana aan is ognahay aan islaalsana ana hadda idinku ceynay aabahe wuxuu dhalay 11 ilmo shan iyo toban ma jiro, saddex iyo toban ma jiro. Waxa wixii kala banaanka idinka ku haysataan aan views ku cunaysaan idinka idin taala idinka biishta anay 11 aan ahay afarta idin soo heray kuwaas idinka lacag ku daldala siya sababtoo ah ilma aabo u dhalin hadda idinka aad taqaaniin aabeeb aabo idinka ka ogtiin ilma ma waqti meeshu ku dhala hadda taqaaniin gooni kale aabad u dhintay inaad ka been abuurtaan qaldato ay anay todoba gabar iyo afar wiil aan ahay ana ugu weynahay wiil ugu yar yahay shan san oo jiro marka familkeena intaas aan nahay intaas aan is ognahay waxa hadda oo banaan aabe saaxiibkiisa khaaligana ah waxaan ii sheeganin banaankii sirna ma lahan taasna ha loo ogaado aabeegiyan laba aan la nabin aabeega xusan dhalinyaan dusha loo saarin aabeega 11 kaas aan nahay 7 gabar baa 4 wiil baa intaas aan nahay waa maasantiin assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halka ku xaran walaalaha ku xaran inta kala Soomaaliyeed halkaan xuso istaaga maanta wax kala ma ahan wax maleena kale maalmahan video yaalkay inuu idinku badanayo maan macneedina ajaka soo fashal dibba u soo bilaabay macquul inaan dib u soo bilaabi doono laakiin hadda ma ahan maxaa lahay muhiimadeed inaan dib u soo bilaabay sababtoo ah wili tacsiidi kama soo kicin laakiin waa dareemi kartaa in qof xanuun hayo oo abiis ka dhintay haddana wili xanuun lagu sii hayo walaalayaano hayaa waan social media ku jiro adaa u dhibsanay hadaan ahay family jackass anaga aabeen sharaf u noogu tagay aabeen magac u noogu tagay intaas aan deeqdo wax kale hadda oo hadda aan dalbaneyn ilaah oo inta malahan dadna jecel u noogu tagay dadna ugu faanay u noogu tagay dadna jecel oo adeera iyo garabkeenan taagan qasab ma horto muhiimadda in wax la isiyo laakiin qofkii mar walba xataa ku dhahayo adeer hor soo adeer masuuliyad ku saaran taas xataa farxad waaye marka waa idin bari dadkan rabaan in views raadiyaan ama ay dhahayaan ajakis familkiisa wax u qabaneena waa idin bari ana idin dhahay orodka ajakisa ahay aabahad oo gurigan ahay qof aan baahnaa male aniga ilaahna u tay arzaaqada shal aabeen keenay insha Allah maanta noo iimaane anagoon qofno garab siineen anagoo qofno la tuugsaneen anagoo sumcada aabeena qof uusan ku dheeleen anaga intee aabeen sumcadiisa lagu dheeli lahaa anagoo hata qol isku xidna aan dhiman anagu sahlan inkastoo ay hadda dibkaas ilaa ay heer baahi ay san jirinba aanu dhiman karno walaalaha ana u nool ana u shaqeysanayo ana wax way hadda marka iga soo badato markaas aan soo xeeli aan haba leega sugabe laakiin ina permission aan oo famil aan la soo wicin illa iska dhaho ajaka silmiisa wax aruuna waa ma santihiin laakiin marna hada adeer babjee video soo gali hortaani adeer babjee khalad mu ku heesto xusleya saaxibkaaga u dadaal waa la hadlay ma sha Allah aadoo ma santa adeer isla markii uu ku bixiyay raal gelin iga siiyay marka idan imaca ka soo hadashay idan macna aadoo ma santa ay kulaal iyo xawaas aan u soo islaakin waxa kaaga fiicnaa inta video soo dublet in aad erbaab jee ala hadasho aad dhahdo niyo xogaha maanta waa fududaatay ilmihiin in asaas aan sameeyo ma ahayn ana bes sharaftiisa iyo sumcadiisa
lagu cayaar diyaarmo ihiin waa idin baryayna anaga ana idin baryoyo iga daaya waxa ay ugu diin qofkii raba hadda aabahe hebel lacag cunay iyo hebel 7000 waxa lagu xuro baa noqon khalas maanta waxa ka dambeeyo aabahe godkaas si naxar si nabad leh ay kaga jiro hadalkiisa hal gabo gabeeyo hadalkan videogan video ka dambeeyo aabahe xusay inuu soo gaaro social media marabo qofkii aabe dartiisa wax ku cunay wax ka marabna cafisiin uga yahay qof hadda wax cunay iyo wax aan wax u heesana malahan aabe qof u baahan yahay malahan waxa ilmiisa 20 jir oo shaqeysan karo walaalayn anaga waa ka adagnahay anaga u shaqeysaneyno marka idinka kaliya hal mid ii samee aabe mar walba u duceeyo waa codsi taasa idinka codsana taasa mar walba idin weydina taasa wax weyn ii ahaana aabe maanta loo duceynaa inta haddu duceynaysa ma dhawo ana hadda umada Soomaali oo dhan ma haysto laakiin dadka social media abe ka fakan la maalin walba bris inay ku cunaan iyo waxyaabahaas ay rawaan anaga qof aan soo dirsanay oo hadda aan dhahnay anaga waa baahanahay lacag aan la raadiyo ma jirto qof aan la hadalnay ma jirto gurigaas ana aabo ah walaalaya ana abo ah wax walba ana hadda guriga masha Allah abe qofka masuulka loogu tagay ana ah marka hadda wax is i qabaneysiin igu tacay walaalaha inuu ilaah garab ilu garab galo masuuliyadaas xoog badan in kasoo aabe booskiisa daan ka soo bix karin wadii wax walba aan sameey walaalaha oo si walba aan wax u sii xataa booska aabaanan gudan karin laakiin insha Allah waxa rajaynaa abuu fiican inaan noqdo aaba fiican inaan noqdo marba ana aaba gaar ama dhahay booskiisa galam dhahay laakiin aabo oo ay ku jecel yihiin aaba ay ku faani karaan inaan noqdo rajaynaa insha Allah aydo ma santihiin wa idin bariya adeeryaal oo qof walba isku daya inuu aabe video gi soo qaadanayo aabe he faraha laga qaado aabe uu dhintay aabe he ana hadda youtube kaga hata waxa raa aabe video yaal kasta inaan ka bixiyo marow xusuus iyo waxyaabahaas inuu gal ana aabe qalbtiidu ku jiraa wili gismi ma ka tartir ma marka wa ma santihiin hanoqoto video ugu dambeeya jacks loogu soo hadlaayo video gaan ka dib video kale inuu san jeer marabo ilma jacks uu dhalay magaaladan waxa socoto 13 ilma uu dhalay 15 ilmo dhalay waxaas been waa aabahay 11 ilmo uu si xalaal u dhalay oo hadda aan joogna aan isna qaana aan is ognahay aan is ilaalsana ana hadda idinku ceynaa aabahay wuxuu dhalay 11 ilmo 15 ma jiro 13 ma jiro waxa wixii kala banaanka idinka ku heysataan views ku cunaysan idinka idin taala idinka biishta anay 11 ahay 4 idin soo heeray kuwaas idinka lacag ku daldala siya sabta ilma aab u dhalin hada idinka aad taqaaniin aabeeb aab oo idinka koogtiin ilma waqti meeshu ku dhala hada taqaaniin gooni kala aab aad u dhinta ina ka been abuurtaan qalato ay anay 7 gabar iyo 4 wiil anaha ana ugu weynahay wiil ugu yar yahay 5 sano oo jiro marka familkeena intaas aanahay intaas aan is ognahay waxa hadda oo banaan aabe saaxibkiisa khaaligana ah waxaan ii sheegayna banaankiisa jiraan malahan taasna hal loo ogaado aabeeyaan labadan la nabin aabe wuxuu san dhalinyaan dusha loo saarin aabe 11 kaas aanahay 7 gabar baa 4 wiil baa intaas aanahay waa maasantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh